كلهم وضع التلاضو ياقون إسويدار سين إسكجران إسلام مركاسين يها أغاس انتي حارونته هيرك سرعي لقبصدو كاس بدل كايملا ديو إلا ليوك هاد ديغان كاورو قبلت كا إيجد يجي كا قبصو مي بلد كا مقدشا ويبنا حاكو قيب غلاي هيدو دولة دافدر عالك سوماليا ورودا بلشدا رايد كا جامادا يو قبردا شاقيو ديغان كيملا دا وجدد قود أقوم سويدار سويدان يحايو كوكيب غلو كادن ايال كاخو برادة فرسامدا وانا كوادا هلو استراتيجي دي لقبصدو كاعملادة اي قوال كاسي وافقسن هير قوال اما هير عالمي يولي با سياسة دا قارن كي دولو دو حبنا كي ايجد ويباه كلاو وادا تلادو كان وسيف تيمياي حيالدان لنكا ترى غالي انسي والكوال اي لنكا جواباه قطرو اسبدل كاعملادة يودونا ديرد لك سارايا wada hadalada wala tarkana gudo doona imalada gobolka xubno mudnaanta la qabsado ka si loo hoojiyo istaraatiijiyada la qabsado ka imalada gobolka agaasimaga guud ee wasaaradda deegaanka iyo agaasimaga wasaaradda beero xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku hadal ahmiyadda bileeranka uu sileey wada talado kan waana ka habboonta in dadka kaalan muuqata ka wal dhadan istaraatiijiyada la qabsado ka isbedelka imalada heerka gobol ee hawayaan wadan keenno oo sensitive u ah sidiisaba arrimaha environmentiga gaar ahaan biyaha iyo beeraha iyo xoolaha oo inta u baahan deegaan ku haboon inta waxa dheer dowladnimadii iyo awoodii la rabay inay maanaad gareyso waxaas oo dhan oo laga yaabo inay waqti badanna meesha ka maqnayd haddana wali ma aragtay ii sheege laga shaqeynayo sidii surangu u sii noqon lahayd waxaa waxaan soo sheegay dhan waxay qayb ka ahaadeen in wadanku uu noqdo weak ama vulnerable arrimaha climate shockiska for example maanta hadii hadda daadad dhacaan ama fatahmaan sidii daadadkaas lagu sii ogaan lahaa ama sidii looga hortagi lahaa isla markaasba waad ogtihiin maaragtay ii sheeg caqabadaha ka jira abaaraha dhacaya ama imaanaya saameyntooda goorma imaanayaan maxay saameynayaan ma xoolaha ma beeraha dadka beeralayda ama xoolaleyda maxaan support siinaynaa waxaas oo dhan runtii caqabad weeye waxaad ogtihiin wadankeena sanadihii u dambeeyay roobabku inaysan sidii la rabay u diin taas oo runtii saameyn weyn ku yeelatay food security-ga waxa la yiraahdo oo isugu jira beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka intaba adigoo aad u mahadsan sida horeyba maaragtay introduction uu loogu sheegay Soomaaliya anagu waxaan nahay wadanka dhibaatada ugu adag ka soo gaartay adduunyada dhan marka la qiimeeyana wadanka meesha ugu hooseysa yaala waxaa isu keenay raacay abaarihii daadadkii iyo yaani dagaal ahliga nagu dheeraaday kaasee keenay شيء كاستا دل كلها هاي أودي الدفاع جردين الماشي أنت كبح هذي درتي كب اللو درتي والله الشدي ولا دوفي إلا مد إلى شيء كسائري وحن كي مد معه لبنان روحش الصومالي اللي جا قاضم بذي عدك وعبنا واللبنان يعني مركا يعني وحاقود عودن كي حالفين حالفودينا مركا يعني وحلاقة قوانين yaani wadamadan hadda markaad aragtaan qaliishka dhagxaha dheer oo aragtaan beero iyo geedo iyo dhulbo ahaa jiray dhirti baa laga guray aradii baa jilacday waa biday waxaa laga daba tagay dhagaxi hoos dhulka hoostiisa ku jiray haddii aanan u helin badbaado iyo talo iyo system aan uga hortagnana meesha ay meel ka hooseysan tagina silin rojiya dadaalada ilaaliyo kaasi deedka wadan ee igad oo shal ah Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, Koonfurt Suudaan, Suudaan iyo Uganda ayaa hadaf jeeyay in xarunta laga taageero san diyaar garowa la qabsado ka dhaqamada maarayowka deegaanka ee waara iyo waliba xilal kala qabsado ka haboon isbedelka cimilada gobolka. Dr. Cabdi Majid Nuno Cabdi oo ah madaxa mashruucda la qabsado ka cimilada ee xarunta heerka sare ee la qabsado ka isbedelka cimilada iyo ilaaliyo ka deegaanka horgoboleedka igad iyo qeexi muhiimadda istaraatiijiyada aan la taa
guudahan ee gobolka iyo dalka Soomaaliya. Waxaan maanta halkan u yimid inaan wadatashi la yeelano ministriska oo kala duwan oo isbeddelka cimilada saameyn ay ku leedahay oo mataqaanaa Soomaaliya strategigan igad loo yaqaano igad climate adaptation strategy waa strategy loogu talagalay in sectorska adaptation relevant loo yaqaano oo ku jira biyaha iyo beeraha ay ka mid yihiin disaster iyo health iyo kudi in mataqaanaa laga helo ministriska interventionska ka jira feedback in laga helo la qabsiga cimilada iyo mushkilado xilligan jira ur goboleedka igad way baa aqoonsantaa in isbeddelka cimilada iyo xaalufinta deegaanka ee udub dhaxaadayeen caqabadaha ku weyna gobolka geeska haysta halkan ka feelna u seeya in wacyigelin loo kordhiyo waana la dardargeliyaa hanaankan ka feel ee lan ka horseedo kara xaalufinta deegaanka amisha ibraahim wartaal karlaadi muqdisho